wafdi ballaaran oo isugu jira maamulka gobolka Gedo xildhibaano iyo siyaasiin ayaa gaaray degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaha Maxamed Qani Kuuso xubnaha wafdigan oo hoggaaminaya barasaabka gobolka Maxamed Cabdi Kaliil oo maalintii shalay ahayd galinkii dambe soo gaaray gobolka Gedo ayaa maanta si ballaaran kula qaatay qaybaha bulshada degmada Doolo Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Kaliil ayaa safarkiisa waxaa ku weelinayay gudoomiyaha degmada Garbaare Iimaan Cadow Kaashe xildhibaan Axmed Qarre xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan iyo xubno siyaasiyiin ah ana shirkan indhaha furay gudoomiyaha xigeenka degmada Doolo Soomaaliya Aadan Barre Cali Maxamed Cabdi Kaliil gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixiyay ujeedada socdaalkooda waxaan rabnaa inaan ka wada qayb qaadano nabadgelyada iyo xasilinta dadka soomaaliyeed oo gobolkan degan inaan xasilino gudahoodaasan dhib ka dhacayn wixii dhacayna la xaliyo ujeedkayaga intaas wey waxaan rabnaa hooyooyinka odayaasha aqoonyahanada culimaa awdiinka iyo cid kasta oo basharo wax garanayso oo maanta halkaa fadhido inay ka qayb qaadato nabadda qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah taliyaha booliska ee gobolka ayaa goobta hadalka jeediyay waxaad ognahay in bil kooraanaha xildhibaanaha wabdi aan ku nimid gobolka Gedo aan ka mid ahayn aniga iyo xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan haddana aan u nimid shaqaaqaya aan dhihi karno waxaad baarsansid waa baladaada cadaab ceeleed yar oo ka dhacay degmada balaxaawo ma dhaheeno dagaal ilaa dunyada arrintaas ayaan u soconnay annagoo heer federaal ah maamulka gobolka Gedo uu hogaaminaya barasaab Kaliil insha allahu tacaala si technicality ah inaan u gudagalno arrintaas iyo intii kaleoo wax garad ah oo aan la kaashan karno ama aqoonyahanna ama salaadiin ah muhiimaddana waxaan siin doonaa odayaal dhaqameedka wadaad wuxuu ugu jecel yahay baa layidhi tuftaadi waa la aqbaa dowdaadi waa la helo marka waxaan leenahay tu dowdooda la helo allah ka dhigo waana soo dhaweynaynaa runtii waana arrin loo baahnaa in waxyaalahaas oo kale dadkii ciidankii waa mid maamulkii waa mid dadkii waa mid deegaankii waa mid yacni wax shaydaan ka shaqeeyey baa la oran karaa waxaa la oran karaa cadowgii shalay lala dirirahayay oo si wadajir ah loola dirirahayay tab iyo qorshe uu sameeyey si uu uga faa'iidaysto mar labaad gobolka arrin uu soo abaabulay inay tahay baa la oran karaa arrintaas marka dad turxaan bixiyo yaa loo baahan qaybaha bulshada ee degmada Doolo Soomaaliya ayaa iyagu dhankooda sheegay inay taageersan yihiin nabadaynta iyo sidoo kale in la dhameeyo waxyaabihii ka dhacay gudaha degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo ayuu kooda darmay in xalka mar walba uu ahaado mid cadaaladda ku dhisan si kastaba haatee wafdigan ayaa kii ugu ballaarnaa ee soo gaaray degmada Doolo Soomaaliya tan iyo markii ay shaqaaqooyin ka dhaceen degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo maxamed qani xuseen kuuso tv ga caalamiga ee somali channel degmada Doolo Soomaaliya